محمد يوسف قرو او اه قدوم يها دقمدا حافون او لها لورباهين تقران كايا وحا وشيغي ان روبكي دبالها واتي حالي الى اي ماان تكدا اي دقمدا اي كدلين سيداد غفا او دلتي دالك هي من كواسي او اها كلومي ساتو وحا وشيغي اني جران قصارة هنتي يده اينا ودانو قرمد لو فيدين اي دادك سامين تا كويا شان روبك اي سدو كالدو فانتا waxaa loo duufaan xoog leh oo aad u daran waa gartay magaaladii xaafad gudihii waa burburisay gudihii oo dhan waa dumay gudihii oo dhan waa dumay waxaana saqafkii waa ka kacay kalluumaysatada ka waran xaaladood gaadiidkii oo dhan balan waa wada burburay siximadihii laakiin gudihii waa wada banaankay dhinaca kale degmada gumbax ee gobolka bari wadooyinka ayaa go'an roobabkii ka da'ay maanta ilaa iyo xalay qasaare hantiyada ayaa la soo sheegayaa sida ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen gudoomiyaha degmada gumbax maxamed axmed muuse walow ayaa xaaladda degmada iiga waramay dadka degmada guud ahaan waa go'an yihiin inta roobku da'ayna wax isku socon kara oo si gudbi karana ma jido hataa anaga waa u gurman weyna reer baadiyaasha gudo dhowa oo gurmo weyne baabuurtan kaxaysa ma jidka naga galgalay ma darad ilaa hadda wax gurmadoo gaarayna ma jiraan roobka iyo dabeelaha iswata ee ku dhuftay gobolka bari ayaa waxay saameyn ku yeesheen dadka xoolo dhaqatada samatar siciid jaamac waxa uu ka mid yahay xoolo dhaqatada degmada gumbax ee degmada gumbax gobolka bari waxa uu tv ga qaranka u sheegay in tira ari ah ay uga dhinteen roobkii xalay waxa uu dhanka kale uu sheegay inay jiraan dad kale oo xoolo dhaqata ah oo go'doon ku jira kule arayaan wadiyo arigii ari kirii labaatan mantakiiyo shan iyo labaatan meelahaas baan kulley hadar qiimeen qiime baan hadda aragno ma garta ariga roobka laga dhihi iyo dabayl waa gartay aniga ahaan wey tobantar ahaan wey waa gartay gudoomiyon hadde xogta kule anigu igusoo hormaray gule hadda anu yimi teamkiisna waa wataa marka way kalan hadduu baaraya baanumay xogtada baaraya anu kule arigaas tirii iyo toban tirii iyo labaatan hadde waa jiifjiifa arigu iyo ari badan haddana afartan aastaa isagan yaalo dad iyo loo shidaaya inuu kaxiyo iyo inuu kaxi doono agaasimaha hay-adda masiibooyinka puntland ee hadma cabdilaahi cabdiraxmaan ceyrow oo wareysi gaarisiy tv ga qaranka ayaa xoolo dhaqatada iyo weliba kalluumaysatada ugu baaqay in ay galaan meero dugsi ah doonyaha ganacsi ee kalluumaysatada doonyaha ganacsi ee isaga safra dalalka imaaraadka carabtana ay joojiyaan labada maalmood ee soo socda safarkooda qolada kalluumaysatada ama safdada ku safarta oo gaadiidka ama ganacsatada ah inayan labadan maalmood oo soo socda ilaa saddex maalmood ay hubiyaan oo ayan sabada gelin qolada kalluumaysatada iyo qolada ganacsatada labadooda midna dadka miyiga ku nool oo deegaamadaas u dhexeeya maaragtay wixii isku shuban bari kaxiga oo dhinac walbaba ha ahaadeen ama badda casan ku hollaadeen ama badda hindiya ku hollaadeen iyagana agagaarkaas wixii degan inay meelasha dhadka togaga iyo dhulka biyanbareeka inay iskaga baxaan haddayan horey uga baxeen horey baan ugu sheegnay haddayan horey uga baxeen inay iskaga baxaan ilaa caawa xasan haykal warbaahinta qaranka boosaaso